وحماها يقرى تشغي تشغي وتبقي الله بصادي اوه يبقري الله بصادي اوه يبقري الله بصادي اوه يبقري الله بصادي اوه يبقري ديسكو ديسكو تاقيو كوباني موتا مهري ديسكو ديسكو تاقيو كوباني موتا مهري تاريخنا ديوان سنقلي تاريخنا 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 ديوان سنقلي مدحوينها جمهوريه سوماليلان مدن موسى بيح عبدي ايا افر يتبانكي بيشن مي اي اينا كوكو دا جرنو اي سنت كان لبادا كون ايا كوبيا لباتانكا سعودا لغوك اعتماي دلكا اينا جاركنا هاي اي جمهوريه جبوتي كدب مركي ومرتقات رسمية كهلي ديكي سدلك جبوتي مدحوين اسماعيل عمر جيلي او كو عسومي على مساركا مدح تنمد دلك جبوتي وفتيغو وهو قامينيو مدحوين موسى بيح عبدي او اي كميدا هايين وسيرده وسارده ورفافينتا وعيقلينتيا داقنكا سليبان يوسف علي كوري قاشان ديقا عبدقاني محمود عاتي فريد ايو وسيركو حقينكا اموره ديبادة اهنا كسيمها وسيركا ليبان يوسف اسمان ايا مداركا عيقال انترناشنال ايريبود اي عاسمة دهرقيسا كرراعي ديارات خاصة او دولد جبوتا او صدرتي وفتيقا مدحوين موسى بيح عبدي هقامين ايو ودو مادا قرتي قوباني مادا يذاكر واقصا دي حرني موين انقارو قوي ايقي كاستيكو شايد جمل اضال كون اهبان كون اهبان اضال كون اهبان انقارو قوي markii wafdiga madaxweynaha Soomaaliland uu hoggaaminayay mudane Muuse Biix Cabdi ay gaareen madaarka Xumbuli ee caasimadda dalka Djibouti waxa ku qaabilay ra'iisul wasaaraha dalka Djibouti mudane Cabdiqaadir Kamil Maxamed iyo xubno kamid ah golaha wasiirada jamhuuriyadda Djibouti madaxweynaha Soomaaliland Hamamus madaxtinimo ayaa lagu qaabilay madaarka Djibouti iyadoo loo dhigay roog cas سلانا وكا قاتي عطبية كاميدا عيدا مدى قلب كسيدا ايد دلك جبوتي انتا كدب مدحوناها سومالي لان مدن موسى بيح عبدي اي الرئيس الوسارها دلك جبوتي عبد القادر كامل محمد ايا وقت كوبان كوضا قاتي قولك النصشادة اي مداركا عاسبة دا جبوتي مدحوناها سومالي لان موسى بيح عبدي ايا لغسو دوي هاب ماموس مدحتنمو او ميقام كيدو آدو سرعيو لانميدا كو لغو قابلي مدح دا كسو قيب قليسي على مساركا مدح تنمد دلك جبوتي وحانا مدحوناها سومالي لان لوغ قلبيي قصر جي لوغا قرشيي انو كدقو عاسمد دا جموريد دا جبوتي او اه من لوغو تلقلي مدحوين ياشا لغو عسومي دارين تا مدحوينها شانتا سانا اي سوسو دا هو قامين دونا جبوتي وسيركو حقينكا اريمها ديبادة احنا كسيمها وسيركا امورها ديبادة اي سومالي لان ليبان يوسف اسمان او قيبكا ها وفتيقا مدحوينها سومالي لان وحاو فافاهين كبحينا يا سعودالك مدحوينها سومالي لان او كتاقي دلك جبوتي بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينها جمهورية سومالي لان اي وفتيو هو قامين ايو او كاكوبا ابنا كمدا كلها وسيرها جمهورية سومالي لان وسيركا ورفافين تا جمهورية سومالي لان وسيركا قاشان ديقا waxa uu si nabad ah ku soo gaaray dalka Djibouti ee inuu walaalaha nahay ujeedada socodka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa weeye martiqaad rasmi ah oo uu ka helay walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle ujeedada safarka madaxweynuhu waxa weeye inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti oo berrito la ka dhici doona caasimadda Jamhuuriyadda Djibouti madaxweynaha waxa si sharaf leh loogu soo dhaweeyay dalka Djibouti waxa soo dhaweeyay رئيس الوزراء هدلك جبوتي سن بضاع يوم مدحوين هو كسو قاري إن شاء الله سبحانه وحاء وكقيب قل دولة على مسار كمدحوينها وحن رمتي آذي يا دوقم هندق إن الدولة دولة على هنهاية جبوتي
soo dhaweynta qiimaha leh ay u sameeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanaynu u rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo waxaanaynu ku ammaanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti hoggaaminta wanaagsan iyo horumarka uu gaadhsiiyey muddadii uu ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti 15kii May sanadka 2022 madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa si milgo madaxtinimo leh ku qaabilay qasriga looga arrimiyay dalka Jabuuti madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele taas oo la mid ahayd tii lagu qaabilay madaxweynayaasha Kenya madaxweynaha Guinea Conakry madaxweyne ku xigeenka Koonfurta Suudaan ra'iisul wasaarayaasha wadamada Rwanda Soomaaliya Ethiopia iyo ku xigeenka ra'iisul wasaaraha Uganda iyo madaxdii kale ee caalamka ku matalayay madasha caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo markale shacabkiisu u doorteen inuu hoggaamiyo kadib markii uu ku guuleystay doorashooyinkii madaxtinimo ee dalka ka dhacay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay hareere socdaan madaxweynayaal ra'iisul wasaarayaal iyo madaxda kala duwan ee caalamka ka kala socday kuwaas oo qastigoodu ahaa ka qaybgalka dhaarinta madaxweynaha Jabuuti ayaa iyagu is hareere socda hal mar soo galay madasha lagu caleemasaarayay laguna dhaarinayay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele sacab iyo soo dhaweyn ayaa madaxda lagu qaabilay waanu xaafida mukhlisan cala nidaami aljamhuuri ala nidaami aljamhuuri waan axtarim adastuura walqaanuun waan arcaa masaalixa shacab وحق حرياته رعاية كاملة وأن أحافظ على وحدة الوطن واستقلاله وسلامة أراضيه والله على ما أقول شهيد والله سبحانه مدحوين موسي بيح عبدي أيام مناسبة دا لقسيي habmaamuus madaxtinimo oo la meeqaan ah madaxda dhigiisa ah ee goobta ku sugnaa isagoo fariistay kuraasta safka koowaad ee ay fadhiyeen madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha madasha ku sugnaa wasiirka warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Saleeba Yuusuf Cali Koore ahna afayeenka xukuumadda Soomaaliland oo qayb ka ah wafdiga uu hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ku sugan dalka Jabuuti ayaa faahfaahin ka bixiyay protokoolka iyo hamaamuska madaxtinimo ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland lagaga casuumay munaasabadii lagu caleemasaarayay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaatu wa salaamu ala ashrafil mursaliin sayidina nabiyuna maxamed alayhi salaatu wa salaam sharaf bay noo tahay inaannu ka qayb galno xaflad ballaaran oo maamuus iyo qadarin ku mudan dhammaan geeska Afrika gaar ahaan ummadda reer Jabuuti waxaan ka mid ahaa wafdi uu hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ka marakacaynaa in maanta si mug iyo miisaan leh jamhuuriyadda Soomaaliland loogu soo dhaweeyey iyo maamuuskeediina lagu buuxiyey goobta iyagoo ay madaxweynayaashu ka qayb galay ahaayeen madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu caleemasaarayay goobta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha dalka Kenya madaxweynaha dalka Guinea Conakry madaxweynaha ku xigeenka dalka South Sudan prime ministerka Rwanda prime ministerka Soomaaliya iyo prime ministerka Ethiopia iyo ku xigeenka prime ministerka Uganda waxaa ka soo qayb galay 8 wasiir arrimaha dibadeed oo ka kala socda daafaha adduunka waxaa ka soo qayb galay African chairka waxaa ka soo qayb galay IGAD waxaa ka soo qayb galay dhammaan organization-ka ay ka mid yihiin EU iyo ka Afrika iyo Islamic organizations-ka dhammaantood waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay milgaha iyo karaamada Soomaaliland lagu soo dhaweeyay iyo goobta iyo sharafta ay ku buuxisay milgaheedii aan garaynaa haddaanu nahay waftigii ka socday jamhuuriyadda Soomaaliland in dadka reer Jabuuti iyo madaxdooduba ay si milgo iyo maamuus leh noogu soo dhaweeyeen dalkooda nana siiyeen protokoolkii aanu ka mudnayn ee ummadda reer Soomaaliland ka mudan tahay
waxaanu leenahay umada reer Soomaaliland iyo umada Jabuuti waa walaalo aan waxba kala lahayn meel kasta Jabuutina waa ku nool yihiin Hargeysa iyo Lamidna way ku nool yihiin waa walaalo nimba marka uu doono dhanka uu rabo ka ganacsado kana kuna noolaado aad iyo aad baan leenahay Jabuuti waxaanu rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo baraare waxaanu u rajaynaynaa hoggaamiyahoodii cuslaa oo aan isleeyahay waqti adag buu ka soo saaray ayaa maanta dib loogu celiyay runtii caleema saarkii waxaanuna isleenahay uu sii hoggaamin doonaa waxaanuna garanaynaa inuu yahay hayin hoggaamin kara ummadda reer Jabuuti iyo gaar ahaan iyo guud ahaanba East Africa aad iyo aad baad u mahadsantihiin isla maalintii caleema saarku dhacay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay harimo sharafeed madaxweynaha la dhaariyay ee Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ku maamusay madaxweynayaashii iyo diblomaasiyiintii ka soo qayb galay caleema saarka madaxtinimada dalka Jabuuti madaxdaas oo ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa harimo sharafeed ka lagu qaabilay hab diblomaasiyadeed oo maraka ah guulaha siyaasadeed ee amuuraha dibadda Soomaaliland ay ku talaabsatay 4 sanadood ee u dambeysay ee Soomaaliland ay ka arimineysay xukuumadda uu garweedeenka ka yahay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si isku mid ah oo milga madaxtinimo leh qasriga madaxtooyada Jabuuti ku sii sagootiyay madaxdii caalamka ka kala socotay ee uu ku casuumay kana qayb galay caleema saarka madaxtinimada dalka Jabuuti oo uu ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdi uu hoggaaminayo. Tobankii bisha May ee sanadka 2022-ka madaarka caasimadda Jabuuti waxaa madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdigiisa ku sii sagootiyay wasiirka xanaanada xoolaha, kalluumeysiga iyo biyaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali iyo safiirka Soomaaliland u qaabilsan dalka Jabuuti Ambassador Cabdifatax Saciid Axmed. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu markay soo gaareen madaarka caasimadda Hargeysa Ciqaal International Airport ee uu dib ugu soo laabtay dalka waxa ku soo dhaweeyay madax ka mid ah xukuumadda Soomaaliland oo xilal kala duwan ka haya. Madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxay siyaasadiisa arrimaha dibadda xoog saartay wadamada dariska iyo kuwa dhaca qaaradda madow ee Afrika si Soomaaliland ay uga dhaadhiciyaan sida ay xaq ugu leedahay inay ictiraaf buuxa caalamka ka hesho xuquuqda iyo xaqa ay mudan yihiin ay garowsadaan walaalahooda qaaraddan kala tirsan iyo kuwa adduunkan ay ka wada tirsan yihiin.